مدحوينها صومالية حسن شيخ محمود ايا قاضي طلابها لسكوا جريتان كيو مدنمة دا جمهورية دا صومالي لان محمد نكو غان كرنا دانها اي فيلا صومالية كليدا هاي انه قاميها جبها دا مقالة دا اللاسعان والمستغفر لي وكسو دحموغدو شركة ودا تشيق قارن كاه او ايكو كلمان مدحوينها ايوه قامية ياشا مامل قبلية دا صومالية سامين انتين ليق اي اي دعدا دنكو كيني كرتاه مدنمة دا دولحانيت اي جمهورية دا صومالي لان محايسي تهي دانتا وكليهي هاي مدحوينة ها صومالية حسن شيخ محمود والمحنتي انن اي نكوفة لقين انا قضو بداسي هقامية ها جبهة دا مقالة دا الله سعان ود مستغفر لي اي اكدقي مقالة دا مغدشو اي حارون تا ودنكا صومالية هالكاسي او مرتقات رسمية كهي ليس دا الى ورادية خوصي وارباحين تا حقوقالو حقيقيين حكومة دا مدحوينة حسن شيخ محمود و هقاميو iyadoo ay warar kale ne sheegayaan in aanu haysanin wax martiqaad ah balse uu iska booqday si shakhsi ahaan magaalada Muqdisho uuna la kulmay shirka wada tashiga qaranka iyo danaha siyaasadeed ee ay filla Soomaaliya ka lahayd kasoo dhex muuqashada hoggaamiyaha kan labada digmo gacanta ku haya ee hoggaamiya jabhada magaalada Laascaano wararka ayaa intaas ku daraaya markii uu ka degay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya in aan wax soo dhaweyn la kulmin iyadoo uu isku dayay la kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hase yeeshay ay u suurto gali weeyday ugu dambeyntiisa waxa uu gaaray madaxweynaha Soomaaliya isagoo ka soo dhex muuqday shirka wada tashiga hadaba maxay tahay sababta uu uga soo dhex muuqday firdhiga shirka wada tashiga maamul goboleedyada iyo danaha ay ka leedahay filla Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa u dhaxaysa xurgu siyaasadeed oo fogaatay taasi oo isu bedeshay inay haatan labada dhinac kala goostaan xiriirka waana sababtan tan ugu weyn ee siyaasadeed ee laga leeyahay kasoo dhex muuqashada firdhiye ee shirka wada tashiga kaasi oo ay isugu yimaadaan maamul goboleedyada wadanka Soomaaliya ka dhisan firdhiye ayaana si ku meel gaar ah iyada oo lagu cadaadinayo Saciid Dani loogu bedelay booskiisii hase ahaatee ma noqonayso wax sii socda hoggaamiyaha jabhada magaalada Laascaanood ayaa hore iyada oo laga leeyahay dana siyaasadeed magaalada Muqdisho loogu casumay waxana laga saxeexay waraaqo sidoo oo kalena waxa lagu soo ambabixiyay waraaq aan aqoonsi ahayn oo markii dambe ay ka noqotay dawladda Soomaaliya xilligaasi oo la doonayay in maxaabiista ay gacanta ku hayaan ay si shuruud la'aan ku sii daayaan sidoo oo kalena Soomaaliland ay iyaduna sii deeyso maxaabiista ay hayso falqayayaasha siyaasadda geeska ayaa arintan waxa ay ku micneeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu uga dan leeyahay cadaadin gaar ah oo uu haatan ku hayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani hase yeeshee dhinaca Soomaaliland aanu tallaabada tan u qaadin balse ay ku tahay halis weyn oo midnimadeeda dhul ahaaneed saameyn ku leh dhinac kalena waxa ay muujinaysaa tallaabada ay filla Soomaaliya qaaday inay qayb ka tahay diriirta iyo colaadaha iska daba imanaya ee ka aloosan haatan galbeedka iyo bariga gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah gobollada kale ee Soomaaliland dhinaca Soomaaliland oo haatan uu ka socdo diyaar garow xoogan oo wada baaldega 18 May iyo sugista xuduudaheeda ayaa waxa ay uga dhigan tahay digniin culus tallaabada tan uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba dhiirigelin sidii ay deegaamada ka maqan gacanteeda ugu soo noqon lahaayeen sida ugu dhaqsaha badan dirirta xeeladaysan ee uu ku hawlayahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan iska soo daba dhacaysa sidii ay madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abi Axmed u wada galeen heshiiskii taariikhiga ahaa bishii 1-deedii falqayayaasha siyaasadda ayaa odorosaaya in sawirka firdhiye ee ka soo dhex muuqday shirka wada tashiga aanay wax faa'iido diblomaasiyadeed ka helin filla Soomaaliya marka laga reebo inay sii kala fogaadaan maamul goboleedka Puntland oo haatan xurguf siyaasadeed ay ka dhaxayso iyo dhinaca Soomaaliland oo ay hore u kala dhamaadeen wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo aadan.